أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسودة واد واركا قلبنا مي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصوبتها سبسكرايب سار قميل كفرود دا واركي قدن بي واقربنا ما أحدا خطبة حساسية هاي نوصوص على فضلاً نلاتشوك حوك حساسية الرئيس الوزاري الروبلي أو حلكي كقاضي أغاسم ميال كو عصوبنا ومقعابي حقايها شيء ورباهين تايا شيء جيسا إن أغازمها قود وزارة ورفا فنتا ناصر حسين حالي حلكي لغا قاضي إيادون لو مقا عابي أغازم عصب عبدالله محمد حير أو هوري أسو نغضي أغازمها قود وزارة قناع سيغا أيالا شيء إن حالي لو مقا عابي حلك أغازمها قود وزارة ورفا فنتا وحا هوري أشيغن إن عدادي سدن كمدح تويدا أهي أجرقار أهان حفيز كمدح وينا وقتي سدن ماذي فرماجو ugu imaanaya wasiirka warfaafinta Cusmaan Dubbe kaas oo ah in la bedelo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan agaasimaha waaxidada wasaaradda farmaajo ayaa meel kasta ku rafanaya isla markaana waxa uu doonayaa in gabi ahaanba amarradiisa ay ka socdaan meel kasta xafiiska madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa aad u dhibsaday hanaanka tafaftir ee qaadatay warbaahinta qaranka oo tan iyo markii mas'uuliyadda amaanka iyo doorashada uu wareejiyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo si siman u dabinayay wararka mucaaradka iyo muxaafidka taas oo farmaajo dib weyn u arka maadaama telefishinka qaranka laga sii daayo hadallada mucaaradka nidaamka dhexdhexaadka ahi ayaa la sheegay in xafiiska farmaajo uu arko mid caqabad ku noqon kara ololihiisa doorashada maadaama doorashada soo socoto kaalin muhiim ahi ay ka ciyaari doonto warbaahinta qaranka xogta aan helnay waxay intaasi ku daraysaa in qorshaha isbeddelka lala damacsan yahay wasaaradda warfaafinta uu intaasi ka ballaaran yahay waxaana socda qorsho agaasimaha cusub oo xilalka uga qaadi doono agaasima waaxidida TV-yada raadiyaha iyo wakaaladda wararka ee Soona arintani ayaa waayahan aad isha loogu wada hayay maadaama isbeddel badan oo dhanka tafaftirka ahi laga dareemayo warbaahinta qaranka oo si siman u qaadanaysay wararka musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa iminka waxa uu doonayaa inuu xilal badan ka qaado dadka u shaqeeya telefishinka qaranka raadiyaha iyo warbaahinta Soona islamarkaasina keliya lagu xayeysiiyo farmaajo si uu doorashada ugu soo baxo dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa wareegta uu soo saaray ku magacaabay agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ra-iisul wasaaraha ayaa agaasimaha guud ee arrimaha gudaha u magacaabay mudane saciid cabdulaahi calasow halka uu warfaafinta u magacaabay mudane maxamed xayir ducaale sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha wareegta uu soo saaray roble ayaa xayir loogu magacaabay xilka isagoona lagu bedelay agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta Naasir Xuseen San hore u sheegnay kadib markii uu tixgeliyay soo jeedinta wasiirka wasaaradda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta u magacaabay mudane Saciid Cabdullaahi Calasow ayuu yiri afhayeenka xukuumadda sidoo kale wareegta uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayuu agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ugu magacaabay mudane Maxamed Xayir Ducaale xayir ayaa horey u soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ayaa xalay loo magacaabay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta kadib cadaadis ka yimid dhanka madaxtooyada gaar ahaan xafiiska madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo dhinaca kale Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada Soomaaliland ee ka sharaxa gobolka Maroodijeex ayaa ka soo muuqday liiska xubnaha u horeeyay ee ku soo baxay natiijada hordhaca ah isagoona noqday xubinta koowaad ee ka soo baxday xisbiga Wadani isla markaasina waxa uu noqonayaa xildhibaankii ugu codka badnaa abid ee Soomaaliland loo codeeyo guddiga doorashooyinka Soomaaliland oo goor dambe oo xalay ahayd ku dhawaaqday natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka iyo wakiilada Soomaaliland ayaa sheegay in Barkhad Batuun uu ku soo baxay codad dhan 20,231 cod Barkhad ayaa noqonaya xildhibaankii ugu codadka badnaa golaha wakiilada Soomaaliland maadaama uu ku soo baxay tiro 3 jibaar ka badan xildhibaanada ay ka soo wada muuqdeen liiska musharaxiinta ku guuleystay golaha wakiilada Soomaaliland Barkhad oo ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay ee Soomaaliland ayaa tan iyo markii uu bilowday ololaha doorashada si weyn u hantay quluubta shacabka gudaha iyo dibadda middaasi oo keentay in uu helo codad 20,000 ka badan isla markaasina xildhibaanadii la tartamayay madax ayay gacmaha saarteen natiijada doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ee la shaaciyay ayaa waxa uu xisbiga Wadani ka helay 7 xubnood waxa uu xisbiga Kulmiye helay 8 xubnood halka uu u cid ka helay 5 xubnood natiijada la shaaciyay ayaa ahayd mid si weyn loo wada sugayay
فضلا دب أضاء وركني هراء على سيد الميديا حق على السدح مامل أو كعج جديد يا إن دور الشر أي هروسي سعوتي سلام مركزنا إلا إمك جديد دي أنصوم مجابين وسدح المامل قبل إيه تاجر سفر ماجو بدلان يجوب لان وح هر اللوجو إيدن جري إن أي دور شديد يهين أو أي سن مجابين جديد دور الشر إن مدة أنا أي كعج جديد جرين إنتي أو جري خلاف كتاجنا دور شوين كدلك حسيا شيء مركي أو دعي صحيح هشيس كي دور الشر لباتن يتدبر مي لبكون يكوي لباتن ك وحي مالما كدب لبدا دولت قبلت سو مقعابين قدقة دورشادة اي لبدا حير حالك قلمود الكيرشوه ليا كوفور قلبيت اي سنولي سو قدبين ليس قدقة كومتال يا دورشوين كدالك يدو سدحدة دولت قبلت اي احايين كوي اوهري اي سو مقعابي قدية دي مورن ككرد شي كدب صحيحي طوان اي تدبري سبتمبر حسا هاتي سدحدة مامول قبلت اي تاقير سن فرماجو إمن كواي كعج جديا تاسي أيان عدين وآه إن أي أمر كفرماجة قادن أيان إسلام مركزين الدين يهين قبي أهم إن دورة شدل ككنعدو دولة قبلت كجبلان يبود لان أيان نقضي مامو الذي أهري يي إيسو مقع عاو حبنه قدق دورة شدل مال ما أون كدب مركي مقالة مقدشة لو كلا صحيح ده هيشيس كدورة شدل حسي يشي مامو لده هرشبه لك المدقى كوفر قلبت أو لغو تيران أيا كوا كود دوما ده حوينها وقتي سنة ماد فرماجة أيا ولي سو قدبين ليس كلاغ سوغ يو حانا دربة صوبح أيا تهون لغا قبو أهرين تاني إيا وحال لغا دم معسن يحي إن كستا أو ورك قراي شيغيان إن تاني آي تهي إسكو داي لدونيو إن لغو ديرينيو وقتيغا قبشاد دورشوينك حدنا ورباهين تا أيا فهم سن إن عليسك سياسة ديت أو هايستا مامولادا درتود أي أغو وعان تهي قوان قابشو لعان تودا مدحوينا وقتيغي سادا ماذي فرماجة أيا ولي إسكو دايا إنو حبنو كرد حييشو قد يدا كا إمانا يا مامول قبالي دا دالك حالك سيدو كلي ميدوغا مشارحين تا أو حد سيدي هوري أغو دو مدحدا هيرشوه لئي قلمدوغ أي إيغانا loolan ugu jiraan inay wax ka helaan xubnaha gudiyada doorashada waxa sidoo kale faragelinta aan ka marnayn xilibaano miisaan culus leh oo loolan ugu jira dib u soo laabashadooda gudiyada doorashada ayaa la rumaysan yahay inay saameyn xoogan ku lahaan doonaan ciddi xilibaan noqonaysa iyo cid kale waana taa sababta magacaabistooda la isugu hayo heshiiskii 27 May ayaa dhigaya in dalka ay doorasho uga dhacdo lixdan maalmood gudahood hase yeeshee sida hadda ay wax u socdaan waxa muuqata inaysan doorasho ku dhici doonin muddadaasi si kastaba ha ahaatee tuhunka ayaa sii badanaya maadaama ilaa iminka ay ka cagajiidayaan saddexda maamul goboleed ee gacansaar kale leh farmaajo awalna waxay ahaayeen kuwii markii ugu horreysay soo magacaabay heshiiskii 17 Sebtembar hadda heshiiskii muqdisho lagu gaaray labada maamul ee ugu horreeya waxay noqdeen Jubbaland iyo Puntland dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo la kulmay madaxda hay'adda caafimaadka adduunka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay madaxa hay'adda caafimaadka adduunka u qaabilsan Soomaaliya WHO Dr. Maman Noor Rahman Malik iyo wafdi hoggaaminaya oo booqasho ku yimid Jubbaland waxaa madaxweynaha kulankani ku wehelinaya wasiirka isgaashiga iyo xiriirka caalamiga ah Mursal Maxamed Qaliif iyo wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Maxamed Ibrahim Ogle kulanka waxaa looga hadlay sidii WHO ay u ballaarin lahaayeen taageerada dhinaca caafimaadka ah isla markaasina la isaga kaashan lahaa shaqooyinka baaxadda leh ee wasaaradda caafimaadka iyo WHO ay sidoo wadajirka ah uga qabtaan deegaanada Jubbaland dagaysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka